kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena xogogaar barnaamijkeena waxa aad ku maqli doontaan wareysi aan la yeelanay gudoomiyaha degmada 26 Juun ee magaalada Hargeysa Marwo Ismahan Axmed Cabdi oo ka warantay ololaha ballaaran ee bulshada lagu wacyigelinayo in ay bixiyaan cashuurtii ku baaqatay waxa kale oo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ugbaad Cali Hirad xogeyaha degmada Gacmadheere oo iyaduna wareysay idaacada siisay kaga warramaysa qorshaha ay ku hawlgelinayso degmadaasi iyo hawlaha uu qabsomay gabagabada barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan Alkahad qohon tay wai Yiqiriq dahay Kahana har kuwa Taqari heestaasi damaq ee ay ku luuqaynayso fanaanada Faadima Cabdullaahi Kaahin maan daaqay gabagabada barnaamijkeena ayaan idin ku soo gudbin doonaa hadaba hadeen soo qaadano qodobka ugu horeeya barnaamijkeena xogaal gudoomiyaha degmada 26 Juun ee magaalada Hargeysa Marwo Ismahan Axmed Cabdi oo idaacad radio Hargeysa u warramaysay ayaa bulshada caasimada ku wacyigelisay in ay bixiyaan cashuurta ku baaqatay waxaana ay bulshada ku boorisay in cashuurtu ay tahay adeega ay bulshadu rabto waxyaabaha lagu qabanayo hadaba Ismahan oo ka warramaysa ololaha si ballaaran ee ay ku jiraan ayaa waxay tiri aniga oo gudoomiye degmada 26 Juun Ismahan Axmed Cabdi run ahaantii degmadu waa degmo aad u ballaaran una hawsheeduna de waxa weyn waa degmooyinkii hore ee kulli way ka hawl badan yihiin degmooyinka reemka cusub la mid maaha run ahaantii waxa ii qabsoomay banaynta gobonimo maxay ahayday aan banaynay waxa kale oo aan sameeynay halkan xiraharuu dhalaftirkeeda oo aanu dadkiis ku ururnay oo meeshii jiqdaahayd ee dadweynuhu ee de aanay madaxa iyagoo foorara ay galayeen waxad maraysaa maanta iyadoo bannaan oo quruxda aad yaabto oo gaari dhexmarayo gobonimo sidoo kale waxaanu bannaynay hangarada waaweyn ee laamida eegaya kuwa kale oo waxaanu dayactir ku sameeynay horow jiray oo aanu doonayno dadkii halka wadooyinka aanu bannaynay deganaa inaanu dejino waxa kale oo noo qabsomay koow maalintii lana magacaabay ilaa 3-2 kadib waxa aanu bannaynay wado halkan ku taala fakinka xabadan almis la yiraahdo oo aad iyo aad u dhib badnayd oo hablaha lagaga qaadi jiray moobilada geed dushintii fuulaynamada ay kaga soo daadan jireen toori lagu qaban jiray dadweynihii maalintii aan halka galay waxay noo cadeeyeen in goobta hablaha lagu leen jiray dhowr habloodna toori lagu galiyay iyagoo waliba guryahooda ay ka soo horjeedeen kuwa guryahooda ka soo horjeedeen ayaa arrimahaas ku dhaceen waxa kale oo banaynay xaggan qaalib wadooyin kale oo bari konfur wuqooyi galbeed u kala socda kuwa laftirkooda iyaga laftirkooda dadweynuhu ka cabanayeen qaar moobil lagaga qaaday qaar lacag lagaga qaaday caruuro yaryar xataa waxa noo yimi yiriin saacahan lagaga qaadi jiray markaan halka maraynay ardayda iskuulka tagayaan waxa jirtay meelo biyuhu istaagaan oo aanu ka biyihii ka banaynay waxa jirta laaga biyuhu ku istaageen oo aanu banaynay
waxaa jirta de goobo fara badan oo iyaga laftirkoodaan u cagafta galno garan waa ka buuxsamay goobaha hore ee soo sheegayna de garan waaga iyo waxa ku baxay unba meesha keenaya carqalada dadweynaha waxaan u sheegayna waxaad arkaysaa wadooyin badan oo dhagxaan la dhigayo waxaad arkaysaa wadooyin badan oo dadka qaar garan waagaba ku beeranayaan ama keensanayaan waxaan leenahay waxaas halaga waantoobo si looga badbaado halisaha inugu imanaya ee ay ka mid yihiin dadka caruurta dhacaya idinkaydan dhacaya moobilladayda ka qaaday u badan yihiin dhalinyaro iyo tuugba isugu jira ayaanu leenahay maxay ahayd ayaan idinka wacyigelinayaa waxa kaloon idinka wacyigelinayaa wadooyinka dhagaxa la dhigo matalan gurigii oo daara dhagax la sii hordhigayaa dhagaxaha laga daayo muxuu taraya wadadii baa banaan qofku weyn wajahadiisa nadiifiya xaada qashinkii iyo wax walba ka nadiifiya gurigiisu markaas qurux badnaanaya runtii hawl ballaadhan weeye hawshaa qabateen wadooyin baa qabateen meelo kaloo dhibaatooyin badan ka iman jireen waxaasoo dhan cashuur baa lagu fuliyaa cashuurta dadka laga soo qaado ma la odhan karaa waaxda 26-ka juun sidii la rabay bay cashuurta usoo xaraysaa ama ay u fuliyaan ha runtii aad iyo aad bay degmadu ugu dadaal badan tahay dakhliga qoondada loo sameeyeyna dee degmada 26-ka juun baa ugu badan wiigii inta loo qiimeeyey run ahaantii dee degmada dakhli badan baa kasoo xarooda aduu yahay liisamo ardiyado ardiyadaha guryaha dhulka bannaan deyrarka waxaa jirta dee cashuuro kaloo dadban oo marka dhulka lasoo eegayo soo eegis la yidhahdo waxaa jirta cashuurta doolarka oo jeexista la yidhahdo waxaa jirta cashuurta dhalan rogga marka gurigii oo dhismay dhismaya aada doonayso inaad dib u bedesho dee qaabkii hore ka bedesho aad qaab cusub u samaysato oo dhalan rog la yidhahdo iyadana doolar la qaado waxaa jirta cashuur dib u dhis la yidhahdo oo marka guryuhu dumaan ee waqtigii dee dowladii hore guryihii inaga dumayo kale marka laga soo qaado iyaga cashuur lagama qaado laakiin isla markuu qofku dhisanayo ayaa hal sano cashuura iyo waxaa laga qaadaa cashuurta dib u dhiska cashuur la yidhahdo iyo soo eegista oo la socota de cashuuro kaloo way fara badan yihiin la qaadaa intaasan kusoo kujbilaa cashuuraha waxaa sii raacin lahaa waxaa jira oo waxqabadkayga ka mida dad jilicsan oo raashin la siiyey oo maxay ahayd lasoo dhaweeyey oo run ahaantii dee dabka aanshidan oo bakhtiyeeya oo wax la siiyey baa jira goobahoodii loogu tegay lasoo eegay 20 qof oo dhowaanaanu qaybinay baa ka mid ahaa qaar ka horreeyey oonu raashimo u qornay baa ka mid ahaa alxamdulilaah dee dadku waan ugu adeegnaa si hufan oo fiican ayaan ugu shaqaynaa gudoomiye waxaa jira dad had iyo jeer ka cawda goobaha guryaha hortooda weliba xagga bullaacadaha oo kale oo guriba guriga kale uu markaasi yidhaahdo bilaacadii buu nagu soo daayey cabashadaas runtii had iyo jeer dadku way ka kala cawdaan arrimahaasi bal ka waran maxaa tallaabay ka qaadeen wallaahi tallaabo in markasta waa laga qaadaa waxaad arkaysaa qaar ee guryahoodii intay soo dalooliyeen xagga drainageyada kusoo furaya biyihii qaar waxaad arkaysaa laamiyada soo raacinaya biyihii dee dadku waxa weeyaan waxaan cudur baa laga qaadayaa xanuun baa laga qaadayaa kanaacad iyo imika inagu cusub baa laga qaadayaa dumarkii xataa iyo reerii dhibaataasoo kala gaarsa laftirkoodii baa isdilaya iska hor imanaya oo halkaana nabadgelyo dara xitaa ka imanaysa biyahan xaafaduhu ay sii daynayaan ee ay ku sii daynayaan laamida ha la joojiyo marka horeysa diiniyan ma wanaagsana oo waxa weeyaan diiniyan dee dhibaato iyo culays iyo waxa weeyaan ayay tahay xagga caafimaadka marka laga eegana ma wanaagsana oo halkii biyuhu fadhiisteen kanaacadii baa ka dhalanaysaa diimis bay yeelanaysaa way madoobaanaysaa ur bay keenaysaa waxaan leeyahay kuwa dirinajyada kusoo shubaya iyo kuwa bannaanka ku sii daynayaba walaalayaal biyihiina u meel yeela yareeya biyahana daadinaysaan awalba guryaha waa la deganaayo baaldiyoranta wax lagu soo qaada lasoo sayriyo baa la arki jira weliba la kala baahiyo dee tii ha la sameeyo oo nadaafadii ha lasoo celiyo oo ha layska daayo dhayal sigan dumarku intay qasaalada sii daayaan biyeeda halkay doonaan ku sii daynayaan ha laga daayo waxaanan leenahay cidda lagu arko arrimaha noocaasoo kale ah ee aanu ugu tagno waa la ganaaxayaa xarig baa u xigi doonaa tallaabo adag baa laga qaadaya ha la socdaan waa hagaag gudoomiye waxaa jira olola ballaadhanaya oo qaateen ololahaasi waxaa lagu horurinayay ama dadka lagu wacyigelinayay in ay bixiyaan lacagtii cashuurta sanadeedka bal hawshaasi sidee looga rabaa dadka in ay lacagta ku bixiyaan si fahese loo maraya ololahan waxa weeyaan cashuuraha baaqday dadweynaha waanu wacyigelinay moobeeladooda loo fariimaha loo faray waa loo sheegay wiig ka hor baa loosii laba wiig ka hor baa loosii sheegay waxaa qof kastaba maseska ugu dhacay in ay cashuurta iska soo bixiyaan ciddii ay ku baaqatay dhammaan 9 degmo caasimadeed iyo xafiisyada kale ay dowladda hoose leedahay waxaa ka bilaabmay olola cashuureed
ololaha cashuurta waxa looga dhinleeyay cashuurahi baaqday cashuuraha baaqday waxa weeyaan inay dadka cashuurta lagu leeyay u dhagan nuglaadaan cashuurta iska soo bixiyaan inta bixisayna way mahadsan yihiin oo waan u mahadnaqayna inta aan bixina waxaan u laanay walaalay cashuurta iska soo bixiya cashuurtu waa tahay wax leeyno ugu qabanayo waa tahay wadada lagu banaynayo waa tahay MCH ka lagu sameeynayo waa tahay shaqaalaha ee aynu u baahanahay maxay hadeeyde ee dhalinyaradeena banaanka taagan lagu shaqaaleysiinayo wax kasta oo horumar ah oo aynu qaadaynaba taa cashuurtu waa tahay aynu ku qabsanayne hal dadaalo waxaan uga faa'iideysanayaa cashuurta deerarka cashuurta dhulka banaan dadka faylasha guryaha iskaga haysta ee aan iimanayn degmooyinka waxaan leeyahay hayimaadaan degmooyinka khaasatan degmada 26ka June ee aan gudoomiyaha ka ahay waxaan ka codsanayaa in qof kasto oo fayl u haysta dhulkiisa banaan inuu keeno degmada oo cashuurta bixiyo deerku waa la mid ardiyada sidoo kale iska bixiyo liisanka cashuur kasto oo kugu waajibtay qof kasto waxaan leeyahay cashuuraha la iska bixiyo wayahay gudoomiye waxaan filayaa markii ugu horeysay aan arko gudoomiye ka waaxda 26ka June bal hadda marka la eego mas'uuliyadaasi sidee kula muuqataa adiga wallahi mas'uuliyadu horta waa mas'uuliyad adag laakiin run ahaantii waxa lagaga bixi karaa daacadnimo iyo dadaal iyo isku xidhnaanshaha dadweynaha degmadaada iyo maxay ahayde adiga oo dee qofkii mas'uulka ahaa oo ummadii u cadaalad sameeya oo dhammaan hadii marka laga soo bilaabo shaqaalihiisa dadweynaha degmadiisa degan cidda uu la shaqeynayo u cadaalad sameeya halkaa horumar baa laga gaarayaa dhammaan gacmaha la isqabsanayaa anigu waxaan u arkaa arrin wanaagsan iyo sharaf soo korodhay maadaama hooyo la yidhi ha lagu tijaabiyo oo ha loo dhiibo xilkaas dee horta gender balance-kii run ahaantii ay ka maqnaayeen dowladda hoose ee gudoomiyaha maasha allah maanta anigoo gudoomiye abaa jooga waanan soo dhaweynayaa hablo kale oo badanna inay yimaadaan iminkaba qaar baa jooga ku-xigeenna ah xog hayayaala runtii dumarku aada bay shaqada ugu fiican yihiin oo dee horta shaqada aada bay ugu fiican yihiin dumarku waanan gudoomiye maxaad kaga duwantahad socon kartaa gudoomiyaashii hore ee kaa horreeyey weliba ragga ahaa ee dumar ahaan maxaad kaga duwantahay wallaahi iyagu badda horta meel fiican bay soo gaarsiiyeen shaqada aniguna iminka waxaan isleeyahay waxaad kaga duwanaan kartaa in dee aad maxay hayday dee shaqadii aad adigoo dumara aad dee dadaal dheeraada geliso oo waqti iyo juhdi aad geliso waxyaabo badan oo dadweynaha degmada 26ka June tabayeenna in aan dhaqaajiyo oo ay ka mid tahay degmada 26ka June dhismaha degmada 26ka June ay ka mid tahay ayaan doonayaa inaan kaga duwanaado gudoomiyeyaashii hore ee degmada fadhiga iyo joogista faraha badan inta badan xafiiska lagugu imanaya male socon kara waad kaga duwan runtii marka horeba ahaayo xogayaha aan ahaaba waan fadhihi jiray runtii timekayga iyo waqtigayga gelida iyo bixida run ahaantii aada baan u ilaalin jiray marka waxaan doonayaa degmada 26ka June sida maayarkayaga iyo maamulkayaga guddida fulinta xogayaha iyo ku-xigeenkuba ay doonayaan inay hargeysa cagaaran u sameeyaan waxaan jecelahay inaan June ka bilowno nidaamka iyo horumarka degmada sidee aan ula jaanqaadno maamulkayagaasi nidaamka ay dejisteen ee ah cagaarinta iyo qurxinta iyo nadaafada iyo hadday tahay wadabanaynta iyo hadday tahay iskaashiga iyo hadday tahay wada qabsiga ay maamulkayagu doonayaan ay ku hirgeliyeen caasimada iminkana ku maamulaan aniguna degmada 26ka June waxaan doonayaa inaan taa ka dhabeeyo oo aan hawshaa sidaa maamulkayga aan raaco wadadii ay nala doonayeen iyo wadadii dadweynaha loo rabay in lagu horumariyo maasha allah allah ku rumeeyo gabagabadii maxaa waaye tale ah eed u soo jeedinaysaa guud ahaanba bulshada gaar ahaana bulshada 26ka June gaar ahaan bulshada 26ka June waxaan u soo jeedinayaa inay iska ilaaliyaan wadooyinkay dhisanayaan inay iska ilaaliyaan si aanay wadooyinku cidhiidh ugu noqon oo aanay wadooyinku uga xilmin waxa kale oo aan bulshada kula dardaarmayaa sandaqadaha wadooyinka laga dhisayo oo keenay bilac xumo barandayaasha bulaacadaha wadada laga qodayo ee aan loo miidaandayeen ee aan marka hore la eegeyn ama loogu talagelayn halkii laga qodi lahaa waxaan leeyahay qof kasta oo degmada degan geed ha beero si ay dee inoogu qurux badnaato xaafadeena 26ka June degmada aan mas-uulka ka ahay qof kasta waxaan leeyahay geed gurigiisa ha ka beero
جيد كاسي وحنا نقول يا جيد ونكسن الله هرصدو أدي آخرت هي هدي الدنيا ده تايبا لبضة وانتفاع بالجهة ليا حكلام كدر يا مرمركا لامية ذا أنا قول لي إيجي دونا قاب كبير شبكة وحن لاي هاي وأن تدوينها دقمة ذا إن أن كلات لنا يا أما كلات دردار مايا إن سكت كستو إسكدو إن أي إسكاشدان مرمركا وجهة دو ذا إكتان دت كان هرو مريء الدولة ده هرو مريء لاميديو يعيد كع أي كتجين ويجوا إسكت الشضي أو إن بق إن كدر سطي وح ده بدأ يتنا إن إيدي أي هلك إن جا باقة صوبت وعدين مرمر ميلان أفرت كونه لامي ذا كجهر يرينو إيدي سأركي ما ينو قريها أسكو كبا أي لامي ذا دت كمريان أس ما مريان مركا لو قدر مركا روب كده أوين وكجهر يسنا ينايو بيد مركو مرمر كين نظيفية نظيف بكو بحياة مركا وحن عد كسكو درداري هدي حافظ هاي يو هدي لامي ذا تاي especially دت كلامي ذا دكان لما أنتوا وحن قعدنا هنا أما أنفريا إن إدمان تود أصمستان مرمركا مرمركو وقروح جيدنا كهر بير قريقاقا وآن ميل وضا آنت كتاقين جيس تكاله يبرامج كينا حقوقا لناها هدين سواق هذا نقضب كلاباد وقباد علي هيريد أو أحوقيها ديقمة دقاء عمر ديريه إمقالي دهار جيسا أيها ريريو هار جيسا وقورانتي قرشها أي كوهول جليسو ديقمة داسي وحانا سيدو كلاه كورانتي حولها إلا حلقان ديقمة داسي وقبصومي كبعدي مركي ديقمة داسي لأساسي يدو هاي ديقمو يكي وقدن بي عاصبة دا لغي هير جليو ديقمة وحي جرتي مدو sagaal bilood iyo 22 cisha ah sagaal bilood iyo 22 cisha waxa noo qabsoomay wax runtii wax qabad ma sha Allah aad fiican wax qabadkaas oo ah marka ugu horeysa in ka garna qadacwadaha in iyo in sida loo soo horriyo ashuuraha oo nu ka gaadnay midooyinkii ugu horeeyay ba heerka koobaad iyo heerka labaad ilaa heerka saddexaad aanu mareynay ashuurahaas oo nu soo ururineenay oo ah ardiyada liisanka iyo ashuur la dhaleeyay collection oo iyaduna sida in meeraha ganaxyada loo jiro ee dhaleeyay in sida ganaxyada oo kale dhaamka oo kale sida dakhli kasoo galo marka waxa jira in dhowrka qaybood ayaan u qabnaa in ashuurta in waanannu masha Allah meel fiican baa imkan maraysa insha Allah waxaan rajaynayaa inta dambana inuu halka halka si wanaagsan aan insha Allah gaari doono hadii ay ka dhigo qaybta horumarka wadooyinka in imka gacanta lagu hayaa wadooyinka dhowr wadooyin baa imka la bilaabay marka dhowrka wadooyin way socdaan qaarna way dhamaadeen qaarna imka gacanta lagu hayaa waxaan insha Allah rajaynaynaa in sanadka soo socda hadii ilaahay in gaarsiyo inaanu meel fiican degmadu insha Allah gaari doonto dhowrka bilood ee hareeraan dhameystir doono intee raqabiyada naga ah mashruucyada imka iyo wadooyinka wadan maxaa kamida waxa kamida wadadan halkan in hormarta guriga siiraanyo madax agas madaxweynaheen hore in halkaan istada uska agmartaa mid kale oo xagan dusha marta boqol jiray iyo mid tan imka dhaamkeedana kabkabkeedana imka gacanta lagu hayo in qaar kalena way soo wax soo socda insha Allah dhawaan hadii Ilaahay ka dhigo Ilaahay nagu sibo ila hada in kuwaas xigmooyana maxaa kale idin ku fiisan insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo sanadka dambe inkastoo waxa ka haray laba bilood iyo wax yar ba ka haray sagaal iyo laba bilood sidii isha ka haray sanadka gabi-gabiisiba insha Allah qorsheysha sanadka dambe in waxaan rajaynaynaa in inta ay ka fiican inta ay ka badan ay noogu jiraan insha Allah wadaa cinti sanadka aan wali ah miisaaniyadii 24 kan aan nasixin marka aan si insha Allah aya insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo badmaan degmada sanad jirteen haybarigi horena aan cusbayn waxaan insha Allah rajaynaynaa inay in ka fiican insha Allah inay noqon doonto wadooyinkii horumarkaba dhinaca adeegga bulshada maxaa ka qabteen caafimaadka waxbarashada inaha maxaa ka qabteen xagga caafimaadka in kulay MCH-yada mid baan ugu dhaweeyay taa waxa maamulisay koodbuur aadna noogumay fogeyn ilaa adigu waxay noo jirtay 100 talaabo noogumay badnayn marka taa koodbuur baa gacanta ku hayso bibliyashkiinayada gacanta ku haysay laakiin imika qorshaha noogu jirtay in imika dhisna hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo in qaybta kale ee waxbarashada iskuul baan dayactir weyn ku sameeyay oo lacag badan runtii dawladda hoose ay ka gashay iyo shacabka iyo gudida xaafada iyo ardayda iyo cid walba oo uga mahad celinayo maanta maasha Allah halkii maanta hore joogeen halkii maanta joogeen laba isku mid ma aha waa runtii hadda tagto aad oranaysaa iskuulkani iskuulkii dawladda ma aha
markii horena board iyo dhagaxan iyo ciid madan buu ahaa waan istaagay maalintii aan meesha la sameeyay maalintii dhamaadeen waan tagay isha dhawayd xataa walaal aan ku galo oo xashiishkiyo waxaan ka ururinay marka in xataa macallimiintii waxa buu ku noqday dadkii ardaydii dib loo qoray meesha baadan meesha nadiif tahay ardaydii ay maxaa la dhaday arday akhlaaq loo dhisan ma sha Allah aan u mahadnaqay maamulka maamulka iskuulka maamulada fiicana oo dhisay lixdii barki subaxnimaan u tagay isagoo xiisad ku jira maamulaha iskuulku oo runtii aad maamul fiican yihiin macallimiintu sidoo soo kale dad aad wanaagsan yihiin ardayduna ma sha Allah qof kama soo hadhashay walba maamulka gacanta ku haya marka aad baan uga mahadcelinay iskuulada soo kale wax buuin baan ka qabanay oo si fiican insha Allah waxaan rajaynaynaa qaar kale badan hadii Ilaahay nagu sameeyo inaan wax ka qaban doono iyo goobaha qashinka waxa ka qabatay in wax badan baan ka qabanay hadda ilaa abaarso ilaa degmada gacmo dheere waa degmo balaaran ee waxaan u badantay NDP iyo Koonayow marka ilaa abaarso ilaa Malowle magaalada oo meesha la dhaama magaalada oo magaalada Biixi ilaa in istaad oo istaad hooska oo meesha noogu yar badan aan mar walba aan olala ku qaadno ama shirkada qashinka yanagu aan iska kaashano marka shirkada Kiibisna aad bay nooga caawisaa markastoo aan olala galeyno iyaga lambar 1 oo ah ama aan iskuul tagno ama aan goob dad ugu badiyeen aan tagno ama goobaha leexsan aan tagno mar walba in waanu in waxaan uga qayb qaadanaa masha Allah wallahi si aad u fiican qolada shirkaduna mar walba way ka weyn garab taagan yihiin marka in aad baan u kontrola dadkan qashinka xataa iska qaadina duu xageeya waan ganaxna qofka inaanu yacni dib aanu ku noqon markii hore waxaanu sameynay wacyigelinta markii qofku waxba ku qaadan waayo garax baan sameynaa marka aynu qashinka iska saara gaariga qofkii aan haysana shirkadaanu u xirirsiina qofkaasi ma haysto waa miskiin waa danyar iyaguna si wanaagsan bay nooga qablaan marka adeegyada bulshada dad danyar ah jira oo masaakiin ah oo intaan dhax socono umada ama waxba haysana waxba kasaba waan ugu gudbinaa mas'uuliyiinta dawladda hoose oo si fiican bay u gacan qabtaan raashinka iyo waxii marka u baahan yihiinba way siiyaan masha Allah marka dhig joojina masha Allah aad iyo aad bay wallahi halkaan aanu wax fiican aanu ka qabanay taasoo ay tahay horumarka ka socda Hargeysaanaga kaliye aan ahayn Cabdikariin Axmed Muuge iyo guriisa deegaanka iyo xogaya filintu ay gacanta ku hayaan ay marka iyaguna aynu hoggaaminayaan majaraha ay noogu hayaan iyaguna ay maano walba leeyeen dadkii dalkii hoos u eega wixii jiricsan dhala socodsiye maadaama istaad hawsku yahay meel isku rarana bilicdana aad ma aragtay ay u hawsayso ma wax talooyin ma ka dhibateen oo shirweynihiina ma u gudbiseen in bal isku raranta istaad hawsa dadka in meel kale oo ka haboon loo raadiyo in aad ba mahadsan tahay kalito istaad hawsku waa meel aad u fara badan in waxa uu baahantay horta talaq aran bay u baahan tahay iskoolada dawladda hoose way ka xajmi weyntahay hadii dhul loo helo la raro waxay u baahan yihiin adeegyo farabadan dadku waa dan yar ma haystaan xataa guri caadi ah ma haystaan marka arrinkaas wuxuu ku maqan yahay talaq oo talaq aran insha Allah waxaan rajaynayaa in aan meel wanaagsan la xiri doono hadii la helo sidoo kale meelaha danta guud ee imika ma uga shari kartaan meel ay dhalinyaradu ku ciyaarto insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo inkastoo dantii guud iska fogaatay imika oo aan eeriyada imika aynu deganahay ay ku yartay ama aan jirin wax dan guud hagaagsan oo iskuul ama ay noqon kar garoon laakiin meel iyaga koonayaasha in loo helo rajaynina oo dantooda guud dadka loo ilaaliyo wixii dan yare masaakiin waxba taheli karin mooyaane laakiin insha Allah loo ilaaliyo intaanu manag joogno insha Allah dadka danta guud oo iskuul iyo garoon iyo wixii la midka in loo dadka loogu adeegi doono insha Allah ma haysaan suuqan qasama sariibadu magana sadexdu ku adeegsan oo idinkuna idinka soo galo dakhli may degmada gacmo dheere ma iyadu way cusub tahay wax suuqa hore abuurnaan ma jirin in waan qorsheynayna insha Allah inaan heli doono meel sariibad la ka dhiso hadii qof ganacsado oo de maal gashan jirna waan soo dhaweynayna laakiin ma jirto wax sariibada oo imika oo laga adeegto ama shaqeysa oo degmada gacmo dheere ku taala haba yaraatay ma jirto caqabadaha idinka hor yimaada dhinaca cashuuraha maxaa ka mid ah wallahi caqabadaha cashuuraha inta naga hor yimaada dadkan waxay isaga badan yihiin dayar dad cashuurta ku raagtay oo muddo dheer 20 sano 10 sano iyo wax ka badan in feelasha haystay in dan yara
أنت أوب بدن تدكو وحي ينقارن أمريكا تلاقي أمال قفل وقت السنة الأولى دوا عشر بدن يعني إني قفكم بنادك عوضة وجلادو إن أنت هاللي قد أي أما وحي لبعت السنة كهر لقى قاعد شري وقفكم حساب صدق أمريكا يعني أنت بدو ونحلنا وحنا نقول حلنا ده لبعت السنة كهر هالكيل تشوجي ما أنت هالكيل تشوجو طبعا السنة كهر هالكيل تشوجي هالكمان تشوجي أنا يعني فرق يود حيو أمريكا وحنا نقول أمريكا استد وقت جاء تشوجي وقت كمان تشوجي أيها بنسكم دحين ما شاء الله أنت بدو ويقن عام شد بقول كي بس قال سبعة شوي قن عام إن وحنا إن الدسكو الله سميه وحياله هس أي أنت بدك تكون دعنا لكن ما شاء أنت بقول كي بس قال سكاش وان حلنا وح كستقل وقبني قل قلب إلا وح والبا وحن أباهن مترته وما وح والبا ما أنت يقول رسي بالكيني أو حفيز كم على حتى شيء كل جوس سمين وح بهين كله مركا أنا وح والبا وان هلا وحن أباهن ما أنت عبشان كقول بني مترته وحن أديات بان وقوم وقوم هندق يا ما يركا يو المايرك حجين كأي حق يا إن حقيا فلنتا أدي أدب وليبا أدي أدب هلك نخ السلام يا أنا وكفي دي السنة ما تتي ما أنت إن ريو هرجيسة إن وارنتي وادت هالجمعية حول كرا أدي أدب أنا نقول نوح إن شاء الله كتير إن رات كودي أنا جا إيه حجان كأنه هيان مركوح أبشر أنا هلك كوجود مني ما حد نق يا أمان مين مشترتو أدي هذه المواسم تهيج بعد على هيرد وريس كاسيس السيد عدا ريو هرجيسا. لكن سير وحنا سوق عند قلت يا جب جبدي برنامج كنا حقوق قال وحنا عايز كسر مقام هيست الدمغ وحنا نقول وقينا السفن على دفاع مع عبد الله كاهن مانداق وفرصة ما دي أحمد عبد عديدي تبين تسكري أحمد اللي كنا فيه نبي تقولي.
I'm gonna make you mine.